الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة في الله، روح مسلم كأه حلوب أهيه وواجب كأه حالتك السئين دين تيسا إلى عليه هدو عريسين يهدو فرحسين هدو دقال سين iyo hadduu nabad ku jiro, haddii cid la dulmiyo iyo haddii aan la dulmin, xaaladihiisoo dhan inuusan shareecada rabbi ka bixin tabaaraka wa tacaala. xayla rabbigan wuxuu yidhi, war dadka mu'miniinta ahu ilaahay iyo rasuulkiisa hortooda ha kala hormarina hadal iyo ficil toon ah, suga iyaga wixii lagu xukumo qaado ha kugu kharaaraato, culays iyo dhib ha kugu noqoto. male marka xilli ruuxa muslimkaa la dhihi wuu xanaaqsan yahayoo wuu aar gudanayaa oo xuduud xidha ma laho wuxuu doonuu samayn karaa. la waxyaabaha ka dhacaya adduunka meelo badan meeshana ka dhacay qaraxyadan iyo dhiiggan uun layska jiirayo, meelaha caamkaee taargetka laga dhiganayo, waa arrin u baahan ruuxa muslimka ah inuu ogaado sharcan ma jihaad baa oo markaa wuxuu kaa mudan yahay inaad taageerto, mise waa takhriib iyo kharibid oo markaa kaaga baahan inaad iska fogayso. arrintaa markaad ka jawaabayso ama aad doonaysa inaad ogaato hawadaadiiyo saad jeceshaha ha u noqonin, leanna dad badan oo maanta joogaayay taqriiban waxa ayaga agtooda muqararka ka ah ay ku qanacsan yihiin baa kala muhiimsan haddaad 100 aayadood u keento ama 100 xadiis u keento. waxaad doontaba adigu akhri, qanaacadiisu meel bay u taallaa. kaasina waxa weeyaan waa qolyaha rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, ومن يريد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا. waxaad doonta akhri, laakiin ruuxa muslimka waxaa la doonayaa inuu xaqa u dabacsan yahay. wixii hadduu baadhan karana inuu baadho, haddii kaleeto inuu adilada qur'aanka iyo sunnada iyo mas'aladan taata uu ula noqdo cidda uu isleeyahay markaa waxbay kaaga faa'iidayn kartaa. wuxuu uga sheegan inuu ku qanca la doonaya. fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. dhacdooyinka marka noocaas xidhiidh lama lahaa ilaahay diinkiisa tabaaraka wa tacaala. nebi maxamed diintii lagu soo dejiyey tu kaloo meel ku qarsoon annagu ma naqaano, laakiin hadduu yahay kitaabkan ina hor yaalla iyo axaadiista nebiga sal alla alay wasalam sunanka iyo sixaax iyo masaaniidda ku qoran iyo camalkii saxaabada iyo salafkee kutubtu ay qoreen kutubul aathaar, haddii halkaa shareecada laga raadiyo inta aan garanaynaay waxa weeyaan wax xidhiidha lama laha diintii nebi maxamed lagu soo dejiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. way garamarsan tahay. haddaad adugu u xamaasaysan tahay mas'ale kale wey, haddaad adigu jecesho hawadaadu raacda mas'ale kale wey. laakiin middaan doonaya inaan kuu ta'kiidiyo waxay tahay, habay yaraatee shareecadii nebi maxamed sidaa ma qabto, laa kitaaba walaa sunna. dhowr qodob baan doonayaa, waqtiguma saabaxayo inaan dul maro oo arrintaa tilmaamaya. waa midda qur-aanka kariimka rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamay haddii muslimiin iyo gaala isku dhex jiraan, gaaladaasina gaalo dagaalkoodu inuu yahay ay yihiin oo xarbiyiin ah, laakiin ahlul iimaanoo waxaa jira aan la garanaynin oo ku dhex qarsoon. allah tabaaraka wa tacaala waa diiday gaaladaa in la weeraro. bal gaaloo dhan ma wada ah, waaba gaaladii xaramka haysatayba, waa gaaladii nebi maxamed ka saartay maka ee ka eriday, waa gaaladii nebi maxamed la dagaalantay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waa gaaladii u diiday isagoo cumraysan inuu beydka guto cumradiisa. kuwii nooca ahaa baa rabbi wuxuu leeyahay haddaynan ku dhex jiri lahayn rag iyo dumar aydan garanaynin oo mu'miniin oo iimaankooda qarsanaya mustadcafiin ah,
haddayna kuwaasi ku dhex jiri lahayn waa idinku fasixi lahayn dagaalkooda waana cadaabi lahayn buu rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. maxaa laga wadaa yani inta laydinku fasaxo baad garaaci lahaydeen ood layn lahaydeen ood qabsan lahaydeen wa laakiin maxaa laydiin celiye noqda oo dagaalka ha qaadinee ka laabta. maxaa loo laabanayaa muslimkaasi gaalka xarbiga ku dhex jiree qarsoon ayaa dhiiggiisa la ilaalinayaa. bilaahi calaykum u fiirsada sida dhiigga muslimku ilaahay agtiisa ugu wenya wax walbana kala wenya iyo sida maanta loo fududaystay. sidaas daraaddeed meelaha muslimiintu xataa hadduu jihaadku sharciya cidda aad la dagaalamaysana ay tahay gaalkii la dagaalan lagu yidho dagaalkiisu ku fasaxayn xataa fi hadihi alxaala ma bannaana meelaha noocaasoo kaleoo muslimiinta dhiiggoodu ku daadan karaan oo dad kaleoo fara badan oo abriye oon aan dembi lahayn ay ku daadan karaan ma bannaana inaad weerarto binasi alaaya. sidaas daraaddeed falku waa fal aan diinta xidhiir la lahayn. qodobka labaad culimada muslimiinta gaaladu waa noocyo. gaal xarbi baa la yidhahdaa dagaal baa nagala dhexeeya isaguna meeshuu naga helo na badbaadin maayo annagana meeshaan ka hella badbaadin mayno. noocna waxaa la yidhahdaa dhimmi baa la yidhahdaayo dowladda islaamku ku hoos nool yahay oo raciyaduu ka mid yahay. gaalna waxaa la yidhahdaa mucaahad baa la yidhahdaa isagiiyo dowladdiisa iyo dowladda muslimkaabaa waxaa ka dhaxeeya xabad joojin iyo nabad ku wada noolaansho. midna musta'man baa la yidhaahdaayo dowladda muslimkaa isaga iyo dowladdiisa ama asaga iyo gaaladaa waxaa dhex maray ballan ah in laysnabadgeliyoo la wada noolaado. gaalka dhiiggiisu bannaan yahay waa ka ugu horreeyaoo keliyao xarbiga ah. intan kaleo dhan dhiiggoodu ma bannaana. dhimmiga mucaahadka iyo musta'manka. su-aashu waxay tahay marka inaad cahdi ku jirto ood ballan ku jirto ballantaana aadan uga bixi karin cidda aad kula jirto maxaa lagu garanaya? culimada muslimiinta kutubta fiqiga markaad ku noqota bal aahaartii saxaabada marka lagu noqdo waxaa soo baxay oy tilmaamayaan gaalka aad la dagaalamaysa dagaalku kaala dhaxeeyo wax yar oo tilmaan ama ishaara af ama adin ah oo uu ka fahmi karo inaad nabadgelyo siinayso hadduu arko tiina uu aamino sidaana kuugu yimaado ammaan buu leeyahay ma dili kartid dhiiggiisana ma daadin kartid. wax yar oo uu ka fahmayba xataa culimada qaarkood waxay leeyihin adoo dagaal idinka dhaxeeya haddaad farta cirka u taagtood saa dhahdo isagiina aad saa dhahdo waa ammaan baad siisay. bimacnaa waxa weeye cahdi iyo ballan baan ku siiyey waay. intaa hadduu fahmo oo isu soo kaa dhiibo ballan buu ku jiraa ma dili kartid. bal wax yar wax intaa xataa ka siiya baa cahdiga iyo ballantu ku sugnaanaysa. culimada mucaasiriinta ee maanta nool waxay leeyihiin fiisooyinka dowladaha laga qaato iyo iqaamadaha lagu deganaado waddamadooda iyo inaad ka mid tahay muwaatin waddanka xaq kuloo dukumentigiisa haystaay waxay ka mid tahay bal kaba culus tahay kuwii hore ee cahdiga iyo ballanka ku tusi jiray bay ka culus tahay. saas daraaddeed waa ballan iyo cahdi aad la gashay. markay safaaraddu fiisada ku soo siinayso haddii la og yahay inaad waddankaa dhib u geysanayso laguma siinayo. xaqiiqa jirta waay. maxaa lagugu siinaya? waxaa lagugu siinayaa waddanka inaad tagto ka danaysato intaad joogtana lagaa nabadgalo. sidaasaa fiisada laysku siiyaa iqaamadana laysku siiyaa. saas daraaddeed waa cahdi iyo ballan wey. ninkii marka waddan ku gala fiisa ku gala ama iqaamo ku leh ama ka mid aba dadka raciyadiisaa ka mid ah isaga oo magacaa huwan oo maradaa huwan oo amnigaa ku hoos nool oo iyaga u muujinaya inuu ballantii ilaalinayo haddana inuu ku khayaamaayo oo weeraro oo u dilo oo u laayo oo u qarxiyo diinta islaamka ka mid maaha. bal waa cahdi iyo ballan la jabiyey wey. nabigeennuna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh ciddii ruux dhiiggiisa ammaan siiya
kadibna dila anigu bari baan ka ahay xataa kala dilaya gaalba ha ahaado. waxaa kaloo nabigeenu yidhi sal alay wasalam cid uu ballan kula jiro oo gaal ah ruuxii dila jannada carafteeda heli maayo. ciddii ruux ballan uu kula jiro gaal ah dila isagoo ballantii ku jira wakhtigiisii iyo xilliguu xalaasha ahaana aysan ahayn ilaahay jannada waa ka xarimay. ayib ballan baad ku jirtaa, cahdi baad ku jirtaa, qaanuunkoodii iyo nidaamkoodii baad huwan tahay, amnigoodii baad ku hoos nooshahay. waxaa laga yaabaa inay carruuri kuu deganta, waxaa laga yaabaa inaad ganacsi ku haysato, waxaa laga yaabaa ammaankaasi ciddii ku dulminaysa inaad maxaakimtooda iyo nidaamyadooda isaga celiso oo uu ku ximaayeeyo ku ilaaliyo. intaasoo dhan intaad gudato baa waxaad doonaysaa haddana in lagu yidhaahdo ka hoos tuso waxaad gaadhsiin karta gaadsii. shareecadee weeye shareecadaas? waa shareecadii duurka, ma aha shareecadii nebi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. ma aha shareecadii nebi maxamed. laba mid baa kuu furan. allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay haddaad cahdi iyo ballan aad dadkuula jirtay ka baqdo inay kugu khayaamaan, khayaanadooda khayaanaha kaga jawaabine ballantooda u tuur si aad adiga iyo iyagu u siman tihiin. dukumentiga sii, jinsiyadooda sii, fiisadooda ka bax, iqaamadooda ka bax, bannaanka isdhig. markaa kadib waxaad samaynayso aday kuu taallaa. laakiin tuugaysi shareecadu ma taqaano. tuugaysi shareecadu ma taqaano, mana aha jihaad shareeca. shareecadii nebi maxamedna meel looga heli maayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. waxaa kaloo saddexeeya dhacdooyinka noocan ah miisaanka shareecada marka la saaro sharka ka qalanayaa 100 goor ka badan haddayba faa'iida ku jirto waxay keenayaan. waa haddii oo muslimiinta dhulka degan iyo qaybkood maxay dhibaato u geysanaysaa, oo maxaa dumarkooda loo geysanaya, oo maxaa dhallinyaroodu xabsida la gelinaya oo qaar xeeyaha laga garaacaya oo la laynaya, oo maxaa suuqyadoodii la gubaya, oo maxaa sharaftoodii iyo acraabdoodii lagu tumanaya, oo maxaa muxuu ahay diintoodii iyo muqadasaadkoodii la weeraraya, oo maxaa sumcaddii islaamka iyo diintii islaamka dhibaato soo gaadhaysa, oo imisaan masaa'ib iyo midhaxun ka guranayna. xad iyo xisaab ma laha. shareecadeennuna waxay qabtaa shayga sidiisaba haddii sharkiiyo mafsadada ku jiraayay ay mafsadadu badan tahay waa xaaraam. wuxuu doonaya ha noqdo. sidaas daraaddeed walaalayaal hawayeynaan u noqonina sharcigeenna aan u noqono. saan jecelnahayna waa si, diinteennuna waa si. naftaadu say rabtana waa si, diinta rabbina waa si. hadday macnuhu tahay sida dadku ku andacoonayaan qaar ka mida dalkii oo la galo gaala gashay baan kaga saaraynaa, war dal kaga saari maysaan. inay sii degto oy ku sii badato oy isugu qayshato mooye dal kaga saari maysa. habeenkii xalay u tegay waa uganda hadda ka hor aad qarxisay 70 iyo dhowr ruux baad ku dishay. waxaad tidhi waxaan rabaa inay dalka iga baxaan. ma baxeen mise ciidamo horlay keeneen? haddana waa sidii. riwaayadaasi marka riwaayad loo baahan yahay weeye inaysanna khaldin. nin isagiiba wax gubahaya oo wax hallaynaya baa wuxuu iska dhigayaa innamaa naxnu muslixuun. horay baa innamaa naxnu muslixuuna ay u badnayd, laakiin ilaa maanta inaynu fahmi weyno innamaa naxnu muslixuun sax maaha. ifsaadka diin islaama qabto. dal markaad degan tihiin oo sidan oo kale u degan tihiin waxaa waajib ah inaad cahdiga ilaalisaan, ballantaad ku jirtaan ilaalisaan. xadiiska nabiga salawaatu rabbi wasalamu caleyh qur-aanka kariimka ah rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay haddii ay dad muslimiin oo gaalo ay ishayaan idin yeedhaan oo yidhaahdaan kaalaya noo hiiliyo, gaalada nooga hiiliyo, gaaladaa ay nooga hiiliya idin leeyihiinna ballani idinka dhaxayso ha uga hiilinina. war muslimiin iyo gaalaa islaynayso, soo inaan gaal muslimka la safto maaha. gaalkan hadday ballani kaala dhaxayso ballantaa muhiimsan inaad ilaaliso.
nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu calayh xudayfat ibn al-yamaan iyo aabihii oo socda ayaa u yimid nabiga sallallahu alayhi wasallam markay soo baxeen oo nabiga sallallahu alayhi wasallam dagaalkii badr ay rabaan inay ka qayb galaan ayay quraysh dhexda ka qabatay markaas waxay yiraahdeen maxamed baad u socotaa war maxamed uma soconay magaalada madiina u soconaa may maxamed baad u socotaa ballan ilaahay gala inay madiina aadaysaan oo maxamed aydan garab istaagin dagaalkana la soo galay ballantii bay galeen nabiga u yimaadeen sallallahu alayhi wasallam waxay rasuul ilaahay oo dhexdaana laga qabtay ballantaasaana galay dagaalka ma kula galaa soo iska noqonaa wuxuu nabigu sallallahu alayhi wasallam iska laabtay maadaama ballan aad gashay inaydan garab istaagaynin ballantii ilaaliyo ka iska noqda ahdigoodana waa u ilaalinaynaa ilaahayna waa la kaashanaynaa nabi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh xilligii uu galay heshiiskii quraysh sanadkii 6 ee xudaybiya heshiiska waxaa ka mid ahaa haddii cid uun reer maka ah oo quraysh ka mid ah ay soo tagto madiina nabiga ugu timaado inuu dib u celiyo nin abu basiir la yiraahdo isagoo socda magaalada madiina yimid quraysh 2 nin bay ka soo daba tirtay maxamed oo ballantan ilmadii ilaaliyo noo soo celi ninkaas waa celiyay nabiga sallallahu alayhi wasallam abu basiir 2 nin marka loo dhiibo dhexda ay sii wadaan ayuu xeeladaystay nin uu seefti ka qaatay wuu dilay kii kale carra madiina ku soo cararay oo naxsan oo argagaxsan nabigu ku carray sallallahu alayhi wasallam abu basiir nabigu iyo rasuul ilaahay oo ballantaadi adiga waad gudatay iidaa buu aan qorta ka gooyay midab laawan nabigu sallallahu alayhi wasallam waa ka qabtay kadibna nabigu kalimu yiri kalimadii buu abu basiir wuxuu ka fahmay mar labaad hadii la soo raadiyo inuu nabigu dhiibi doono ballantii buu ilaalinaya abu basiir marka waa baxay badda xeebteeda siful bahri buu galay halkaasuu salka dhigtay muslimiintii mustadcafiinta ahaayee maka joogay madiina ma soo aadi karaan waa la dhiibi abu basiir baa marka saldhig u sameeyay meeshii bay isugu tageen ciidan kooxoon sahlanayn baa meesha ku samaysay quraysh bay jidka u galeen safarteeda sahaydeeda nagtay ka saareen quraysh waa wareertay waa koox yar oo dhuumanayso meel loogu soo haaga male markaasay nabiga qaariyeen ilaahan kugu dhaarinay iyo nasabka iyo dhalashada inaga dhaxaysay naga qabanay dhan kuwaas haddaad soo xaraysana dib dambe u soo raadsan mayno jidad waxa nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam ballantii quraysh buu ilaalinayaa qurayshna ay la dagaalamaysaa koox muslimiin ay dagaalamayaan asaguna ballan buu kula jiraayo ballantii buu ilaalinayaa masaladaasi waa masalada fuqahadu yiraahdaan ballantu way qaybsantaa iyo ahdigu oo muslimka hadii mujtamac muslima uu dawlad ama mujtamac gaala colaya laazim ma inay muslimiinto dhan ay la wada culubaan ama dagaalka ay galaan cidii ballan kula jirto muslimiin ah waa inay ballanta ilaaliso hadayna ballanta ilaalinayno doonayso inay u hiiliso marka waa inay ballanta tuurto si cad inay u tuurto ballanta markay ka baxdana kadib meeshay doontay aadi karta ama adoo ballantii ku jira maya kullu dalika waxay ku tusaysaa inayna shariicadeenu ogolayn tasarrufaadka noocan oo kala ah nabigeena sallallahu alayhi wasallam alayhi waxyaaluhu ilaahay ka magal jira waxa kamid ah inuu dhibaato u soo jiido dad muslimiin ah imisa dhibaato la isu soo jiidaya imisa masaa'ib ka dhalanaysa sidaas daraadeed walaalayaal waxaan idin leeyahay waxa noocaas oo kala ah ninka u xamaasaysanowna aqligaaga ku nool ninkii kalowna shariica ma qabtee faa'iidana kaaga dhalan mayse waxna inooga imaan maayaan inay dhibaato ina soo gaadhan mooye in la iska fogeeyayo waa waajib sharci ah in la inkirana waa waajib sharci ah haddii la isku dilayo iyo haddii lagu noolaanayo iyo haddii la isku caayayo iyo haddii la isku aflagaadaynayo mid baase ilaya badan aad aan ula yahay wiil yaroo la soo khalday oo ficil ku fulayo janno raadsanaya hadda uma horeynin waxaase aniga ilaya badan ninka meeshan joogay ku soo cararay ee dhulkaas hal xoreeyo la leeyahay ka soo cararay ee meesha u soo cararay war maxaad ugu soo carartay ilmihii keensaday ganacsigu iyaalo hawlaha ka wata war maxaad u soo carartay oo jihaadka uga timid علشان ماشي فتنة كجرتو نبدي كما جرتو لقوم النبت كليه تنات كسو عارتي محل سو راستي أمان بانو سو راسي أمانكي نينكي قوين يينا قرب بعضو طوات كو فرحسنت أدقينا وات كسو عارتي وات تكساني ساي غوستات كجرتا وحيلمي تهي سيدي نين قرح يضب انتو كسو عارري جيد وين او هوستي سسوق علي كدبنا ميد جيد كي شرحيا
وقص لها يو قعمها وقرعها ورهيد هوسك وابتكسو عرتين ميدك قوين يا قوين ما تهدي هذيك المحاب قصو عرت وواحد عجيب ولا يابلوه اسليبو تاغيا ومجاهد أفكو أبورك كسيدينيا ورهيد انت ليتشرتايا أما اسقرحي أما كعتك واطن لكن ماشي لا تشوفتا المهدي ما تكون هيستا واتسوع عرتي لغو مكريو نقول لغو كريمايو intiina waxa doonaysaa in la burburiyo la jabiyo waad judbaysanto waad xamaasaysantahay ama sharci iyo aqli iyo xikmad midna fiirin tanaaqudka noloshaada kaliya iska hor imaanaysa isjabinaysa ruux noocaas oo kale marka ummad arinteeda lama weydiiyo asagii baan tala haynin oo noloshiisa isburinaysa oo dhaqankiisa iyo ficilkiisa isburinaya laftiisa kaliya ka noocaas oo kale marka ummadana aqli iyo xikmad in laga raadiyo iyo cilmi toona دين إلا ويدي وركذا إسكداي صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى وسبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك